bismillaahir raxmaan raxiim waa tii doorashadii inoo dhammaatay iyada xadaafiirteedii waxayda wadataba waa inoo dhammaatay alxamdulilaah laakiinse waxyaa badan oon ka digaynay ayaa durba ifafaaleedii soo baxaya waxaa saaka airboardkii isagoo ka dhoofaya lagu xidhay oo laga celiyey nin ka mid a qurbajoogii u yimi xisbiga ayaa amar qabasho airboardka loo dhigay wax kaloo nagu maqaala ah dad kalena liiskoodaa meesha yaalla waxyaabihii aanu ka digayna waa taa durba bilaabatay ninkaa waxaa lagu haystaa buuggii komishinka ka lumay uu saxaafadda soo dhigay buuggu been abuuray may ahayn komishinku xilkiisii uu ku fashilmay bay ahayd inay ceebtooda qarsadaan in maanta cid dacweeyaan may ahayn xaq waxaanu lahayn maalintaa buuggaasi suuqa soo galay buwaagta kale soo gashayba inaanu ku adkaysano inana komishinku haysacsilo xaq baanu lahayn laakiinse waxaanu isi nabadgelyada khalkhalagelina doorashadana ha khalkhalanina waanu kala xishoonay inay maanta iyagii dacwoodaan oo yidhahdan cid baad nagu been abuuratay horta waa ayaan darro waxay ahayd haddii maskaxdu shaqaynayso ninkii gobolka saaxil joogay ee buwaagtiisii ilaashan kari waayey inuu markiiba iscasilahay inay maanta iyagii daba socdaan ninkii buugga saxaafadda u seejeediyey ilaa waa waxoodii iyagoo ka lumiyaga hawshooda qabsan waayey dembi allayaala dembi ninkaasi leeyahy ma jirto fadeexadooduma dabadda soo dhigun inay ceebtooda qarsadaan oy maanta yidhaahdaan war mar haddii xisbigii naga daba tegi waayey uu buugga inagu dacweyn waayey inaguna aynaan dacwoonin taasi waa taa waxaa kaloo jira dad shiciba oo hadday gadoodaan dhagax wax ka badan siidan ama taayir meel ku gubaan ayaa rasaas nool lala dhacay waxay ahayd in maanta guddi qaran la saaro oo ciddii amarkaa bixisay laga daba tago cusbitaalka international royal ba waxaanugu tagnay caruur yar oo rasaasi ku yaallaan inana madaxa kaga taallo iyo inana dhabar kaga taallo inuu maanta taliyihii ciidankii bileeska xukumayay ee mashaqadaa ciidankiisu geystay uu meel walba kaga hanjabo gacan biraanu cid ku qabanaynaa waa ayaan darro waxa weeye aqoondarro weyn baa ka muuqata war masiibadaa uu ciidankaagu geystay baadhitaan ku samee askarigaa dadka hoosta ugu dhigay yaa amarka siiyey dhiigga dadka yaa xalaaleeyey dhiigga shacabka yaa idiin xalaaleeyey waxyaabuhu xisbigana doonaya inuu beddelo taasaa ka mid ahayd dad shacab oo rasaasuna lala dhaco waxyaabahanu uba soo gallay siyaasadday ka mid ahayd in nidaamka caynkaasa ee dhaqanka caynkaasa ee nolosha dadku qiimo aanay lahayn ee ninkii bilayska ah amarka bixiyey shaashadda isla soo taagayo gacan biraan wax ku qaban doonaa ee aanu gabbanayn war waxaanu leenahay dalkan cagta ha loo dhigo cagajuglayn iyo xadhig iyo hanjabaad iyo caburin dadkan uu soo dhaafay dad lagu xukumi kara maaha waxaan u sheegayaa madaxweynaha loogu dhawaaqay yaanu bilowgu kaa xumaanin bilowgu yaanu kaa xumaanin dhaqamadii hore jiri jiray ee lagu shaqayn jiray maanta adaa mas-uuliyaddeeda leh wax ka beddel taliyayaashaa ciidamada ee shaashadda soo fadhiisanaya shacabka u hanjabayana yaanay dib ugu soo noqonin nin ciidan aad ahayd sarkaalka iyo jananka ciidanku inuu shacabka u hanjabo maaha hadday ciid hadlaysa inay wasaaradda arrimaha guduhu hadashaa isagu waa fuliye isagu siyaasadda dalka amniga gacanta kuma hayo siyaasadda amniga iyo qorshaynteeda waxa kule wasiirkaa leh taliyuhu waa fuliye inuu isagu halkaa soo fadhiistuu ka hanjabo oo weliba taliyihii ciidanka qaranku ka hanjabo madaxweynaha maanta loogu dhawaaqay waxaanu u sheegaynaa dhaqamadaa waa dhaqamadanu doonayna inu wax ka beddelo dhaqamadaasi kuwa u horreeyeed wax ka beddeshaa noqoto haddii kalood ku sii socoto uun siday ahaan jirtay waxaan kuu sheegayaa adii ummaddu lix bilood isla gaadhi maysaan ma doonayna dalka inuu khalkhal galo waxaanu doonaynaa dalkan inuu nabad helo waxaanu doonaynaa dalkan inuu badhaadho haddii laga bilaabo tallaabadii u horreysay dowladdaadu qaaday weli dowlad mabaad dhisina dee amarkaagu maanta adiga amarka leh wasiirka madaxtooyadu ma laha taliyaha ciidankuna ma leh kuguma wareegin
لكن سأذي إشارة ذكاء قادنا يا واجي مكوكوب ريب هذه لقى بلابو إن تاجر يا شيء حسب الله وارد صدوه دوون كجواب دونا نيك حكم كرسي فردي سعى نقول بكن نقول شان اسمه نقصينينا غريس بيري ده الحكومة دشان نقصينينا وانو كما هنا وقتي انو كارك نو يففار هاجا وحسكو تلقشا انا ننقع ملابنين وان قال لي الين تشرع نو قل ياي يا الدستور نو قل ياي يوعي كلام حرفتكو كي النبا انو كاغا هوري من دونو وقت غايري غامنا ده هيستو حزب ونكو سمرايو انو تاغيريش اذا نقعان تكو هينو أن كارك متلاوين رقاق ويس بدل كينا ولي بهي ده أمن جاه حكي قبطه وضد كاحد حيران الحزب الله حد حري قبل البكتيرة حريدو دلوا سو عليو يكوا داو عمي يكوا دين تيبا مقدقو دلوا سيو وقت يرو قام بعض هي ستاد حكوا قاعد سو إنت أنا أنا جو شقة ذا قبسن حزب معارض أنا نقول دورنا وحنو تنازل لنا وحويين إنه حزب معارض نقول معارض دمنا نقول دورنا وحبل يسوس عارف ما يموصو وحبل يسوس الله ما يو هذا يكو كل حدا تيمانت هاد بو حد يشو هذا من زين الداب كده هي صعب يقلب سنة جسوجين هذا ترى الله اللي حطه وعنو كلنا طلاب هذا خلدن يقول لي كاه رئيسي أي قبطي يدت كي حزب قال لكم وعرسني حد حدا يهين مسؤولية داس هذا كسارنت وأنا نكوجا يجينا واحد كقبطه طلاب هذا قادنا وانو يجينا بلان وحن هو قادنا هذا نكا أرجنه إن دوحي هريح ما بحكي بدليسو إن نقول شقينه هذا نسكا أرجنه إن تسيه ركوس عنيسو بلن إلهي وحينه آه إن هول إنت نقول هينه نقبصني إن دير هذا وسلام عليكم.